أصحابتينا قالي أه وقيبتي لبات إيش يا كذي أحمد هدا بلص عفيد يوغا بلو إلى يدمات بإذن الله أصحابت قالي أه أونو حرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته واندي سلام دمان صومالي ميل والبقو الجوكتان كسو دبادة شانل كينا فرحية تبكل شانل قعمو فرانيت سافي قلبي إذن جعل أصحاب تقاليقو إنو حيران أصحابي آدي آد أي أمها تنتين سيدا قول حدا بادن إنو حيران تينو نولي رجلسين مروال بنا قرب كينا أو تاغنتين كما دالاي إنا إذن لهو وما تنتين أصحاب تقاليقا أو قول حدا بادن فضلا هدي آن وعسوب تاي سودا بو وسبسكرايب نولي هدا هورو نولو جوكتاني لك إشار إيب كومنتي إنت أصحاب تقاليقا أو قول حدا بادن وحاين لي رمضان مبارك لايك ترى نصارى قيب تلوات إيش كذي أحمد أي نوبة عوري أحمد دربية كسور بوذي ناقتنا يا متوك باعوني قم حي تاي سانكا وابتو إقو حنا عقدي سير داك بهي ويو قلو حال عرراي يا دوي مرد دمبي فولي ما دميري هو انت يا رب تاينا آديد يا قربو يا ساح تاقو فيرنايو ها بابا تيو قل شي ما هدي قربتو ما يقصو ضيق لهد نيني كا دورتي نيني ساس كا دورتي نيني ساس ويريسا نين وحيابو او افكي قد انا سو ديكرين إلي ذا هو إذا نيسس ويشا أدينا إردي كاسو سارت أسام حو يري هبين والبو مركان سي حاسر هو أنا قولك قلو وفكرة حاسر ليه هو يوي أيي يوي واد بقى لما تأذيجي هو يوي أدو أدو يدك نول عرور كالهي ستي كيريجي إنا سان أقوب أمرو أقلبات أمرو محاكينا حد سنتي جوكتا أنا جسمي أكتحي وحانا هاي gurigaaga si intuu ku yaala waa isweydiina magaceedu saddexana aqaana yaa kisa ii geenay saan ku arkaa islaantii haddaa basaas ee noqotay waardii in qabatay silsilad dheer ee soo gaday jikada ilaa iyo musqusha agteeda ila tagayso haddaan jikada agagaarkeeda ka dhameeyo qolka derbigiisa haddana birsan uga soo taagan oo biraha dharka in lagu warto loogu talagalay camal ah aa meel hoose kasoo jeeda ma aqaani sababtee utubooyinka saas u galayaan birtaas hadan laygu xira qolalka saas ku soo nadiifiyaan lugtii laygu xire lug walba naafowday oo maxaa ku dhahayay dabkii gubay naafiyay eeheed cuyur waxaa meeshii joogaba meeshii iska joogaba wiilkii tahriibka aaday ee waagi intii keeni jiray xaaskiisii waatay hooyadeedu jiran aaday hooyadii dhimatay uurna way laheed allah ilmana way wadatay saddex ah halkaas ay ku dhashay ilmihii kusoo haysatay ilmihii mid ka mid ahaa waxaa soo gubtay asagane mooro kusoo gubtay mooro dabka laga shiday kusoo gubtay oo dab dambasta kulleed oo moorada lo'da loo uumiyo oo dambasta ee lo'da loogu talagalay qaniinkii waxaasi in looga ilaaliyo dahada aan dahada la shiday oo cunugii lug soo gashto soo gubtay yeelo soo aaday marka ayeydiisa xamar digamahno walaashiidna waa digantahay cunuga hadda ee la imaaday isbitaal ee la gashay soddohdan waa loo soo sheegay waxay tiri guriga iga cidlaysaan ah naagtiiana soo booqatay haddayna soo booqatay dameerkaana lugta keenno hiririg ku hayo waxaan ahayna ima taqaano io meelaan ka imaada io waxaa idaan ahay ma taqaano ilmahan kaleeto korkooda waa laga subkanaa anaa buuyaasi uu guriga u joogo gabadheeda ee dhashay ee wiilkeeda wiilka walaalkeeda uu dhalo adeerka aniga aan u ahay dili mii ayaga labadii kaloo labadanay ma aysan dili jirin laakiin aan naceebka ii qabta waa naceebka hooyaday lala soo guursaday haddana hooyaday ee soo dayaxday intii iskuulka kaashatay saasa ii naceeb talaaq wax ma galabsanayn saqiira ahay sideed jir ahay markii la ii keenay waxaan galabsada ma laha gabadh hadda imaaday cunugii dhabta u saartay cunugii waa iyadoo maqan ee dhasha waaye oo duqdan aysan weli arkine way baxda telefoon ee kusoo hadashay waxay tiri hooyada waxay heshay ilmaha darbi jiifka ee cunuga soo kaxaysatay lugtii ka xiratay lugta haddii ka xiratayna maxaan ku dhahayay say doontay ka yeeshaaba magaciisa la dhahaa hu dhaha axmedaa la dhahaa aniga abaayo darbi jiif maahan aanu ila dhashtay adi hadda ilmihii inaa soo rartidaan kaa rabaa xamar inaa keentid ilmaha wax ii bartidaan rabaa in gurigana telefoonka leeleenka soo geli telefoonada leeleenka ah xaafadaha markaas ku jiraan laakiin gurigan kuma jiro waa dareemi kartiin xilliga telefoon leenleen ahna 94 waxa marku soo bilaawday oo olympic anagoo noogu jiri jiray ba 94 bakaar anagoo degan olympic shirkadda olympic anagoo jiri jirtay kabacdina barakaada soo baxday kabacdina nation soo baxday allahu akbar inta koreysay baranji waxa loo wax laga dirsan jiray 94 ma idan dhahay
سغاشن أفرتي ميم كنو نو جري وا سغاشن إي تدبدي أنا لو سو جري ها غوريك أدري أسير لو سو جري واحد ستاي سغاشن تدبدي هاد إي سغاشن إي تديدي بلا ميل حسي إي سغاشن أفرتي ميم هاد استغفر الله سغاشن أفرتي واحد وهاد جري ما بقولي باني واحد تليفون هذا اللي قد يرسل جري دكا ديبد جوجو ميل اللي هاد جري ما أقان لك واسو هاد جري دكا ديبد جرو وحي ما أوغي سغاشن أفرتي بقول هاد جري على كل حال تليفونك يا وحو يري غوريك لسو جريي هادي تليفونك غوريك لسو جريي قبرها وحي تري ايه دمية ها هي بالإلمة هدونو إلا هاي إلمي هي اندوني ربا إيه نق غوريك نوحو رهي لبقل هالوغو درو بنا برحادان بنا لبقل وقل هالوغو لسو وحي تري هادي إلمة هاقل وايدي كفلين هين يتري إلمة هاني أني غانا قولان وقفلان هبل نحبين كوربوي ماذا هبين كوربان مي ماذا كان أيوه لسيحانا سانا إيدو ويركا لي ويريا إلمة هاقل رشتلا مدال نيتري إلمة هيغا cunug oo waalwaalan oo meelaha laga soo qaada waa naagti keentane kama aysan daba imaaninay tiri anaan haayo asana ee dukan hees muxuu ka ogaa waaba qaaban yahay qaabuba kula jiraayay ee tiri gabadhii axmed xuri gabadhaas dhahayso waa gabadha ayada darteeda meesha aa uga soo faqan doono wuxuu yiri hadday gabadhii soo guurtay waa imaaday muddo 2 isbuuc lugta markaa ka xirnaay tiri ka fur gabadhaan inta iyada joogta calashaan 2 isbuuc waxay tiri hoo eedoy ka fur biirkan anaa ilaalla iridi ka midiga aad iridada ku isku tuuraysan aad raqis ka fur gabadhu waxay bilaawday inay iidi jikadii gasho ay tiri cuntada adi karisa ma cuni kariye eygan wuxuu kariye lay rabnaa inaan noo kariyo cuntada asaga maay cunigan adi faraha igala bixay tiri gabadhii wiilki waa soo hadla hooy axmed yare ka waran ma joogo dugsi wuu jiraa wareeg wuu jiraa guriga anoo joogay saas leedahay sabt video call wax ma jiro waa taleefanka leelaynka gacanka saan loo soo qaaday gabadha markaan jaansuka waxay leedahay war hooyada aabay hooyada magaceed tiblaayi hebel hebel la yiraahdaa yay tahay qabiilkeeda maana aqaan ku dhahay qabiilkeeda laakiin hiblaayi la yiraahdaa ninkan oo soo hadlay wareysta warheede islaanta aabaha uu qabay qabiilkeeda yaa waayane qabiilkaas waa reereed intuu degaan walaal hooyadeed ayada ma noolo kulay adeerkeed ameeshaas degenaa markii ay war dambeysay reer hebelkaasina ay ka dhalatay oo dhaha marka gabadhii waxay raadisay wadadii ani aan ku bixi lahaay waxay tiri axmed uu idigeyso sanadkii 14-aad ku socdo laguma maleeyo meeshaana dilan tahay xaniyeyga mid ka mid ah wuxuu dhahay way bararsan tahay mar walba wax iigaga dhaca waa sii barartaa way sii barartaa daawo ma helo xaniintii kale way ka weynaatay markaasaa markaa ka adinaayo ama habeenka aan seexanayo kama seexan karo xanuunay ugu heysaa xanuun aad u darnay weliba igu haysaa waa iska bararsan tahay asaa waxaan sameeyaa hoo dhahay seesa iiga soo laalaadsanin buumada buumooyinkii oo horo jiri jiri kuwa sportsi camal bahal cad ee dhexda ku wataan bahashaas cadda ah aa intaan jaro mindi intaa qaata ka jaro aa xaniintii wuxuu dhahay xiro aa cajirkeyga kula xiraa cajirkeyga dhanba fartaas loo eegaa caatada darteeda aan kula xiraa xaniintii waa iska kay bararsanta hoo dhahay marka habeen imaan waa iska kay xanuuntaa marka cararaayo kale iyada ay garaacayso kale orodkaas waa dhibaa marka qaar jugteeda u istaagaa oo inta xanuunkeedu u adkeysan waayo calaay kula xaal gabadhii waxay dhahdaa axmedow saa ku baxsan lahayd aagelisa irida stanka afro iska carar an hooyada meeshii degan tahay oo ii tilmaamay hebel guriga ay degan tahay laakiin guriga kama aqaani xaafada magaceeda ku tilmaamaa lacag yar ku siina baawur raac xaafada saarawaadhe xaafada habeen buguri ku hooyo hooyada raadi habeen buguri intee keela hooyada aan ku hela meel aan ku hela ima qaano laakiin iridan hadda ka baxo ama aan dhintay waxa ogahay ina iska noolaan karo bas wuxuu yiri hayaan ku dhahay diyaar waay waan joogay waxay tiri eedoy wiilka waa xanuunsan yahay lugahaas oo uga soconaa mujeedaa lugaha naafadaas oo ka noqda kasigo wiilkan xaniintiisa saasi u barasanta eeda ma aragtid miya naa lama arkay tiri ka go'o midi intuu qaata ma iska gooyay tiri wax kala laado maxaa inuu suuxba dhalayay inuu dhufaan uu yahay ambuu ogahay xaniyaha kas imaaga oo garaacee waa yahay bis maanta camal maamada adeegay doonta waa baxday irida meesa saka tuureenin waxay tiri kaale axmed yare maanta waa maalintaada islaantii waa baxday lacagtan waa 100,000 sarwaal iyo fanaanad iyo nigis oo xaniinta aan ku cishti waxaase ii soo gaday gasho gabahaan gasho irida ka bax warqadan qabso lambarkan warqada ay ku qortay lambarka gurub ku jiro warqadan lambarkan igala soo hadal meel walba aad tagtid xaalkaaga saa u ogaado waa ay xayn
wuxuu yiri markay iridi iga furtay wado tan dugsiga aadabayo oo guriga uu ku dhegeeya dugsiga iridi dugsiga inta kasoo xigtay macalinku wuu xirtay dhinac kaloo iridi ka baxsaday soo indhexmadeydii iyo usu dhegeysanin wadadan waa wadada ilmaha kale ee dugsigooda dhigtaan oo wadada isku dugsiga sabuurada la dhahaa toosna waa meesha iida adeega ka doontay oo naagta adeega marka cabaar socotid jid aa goysa jidka kaleeto joogto wuxuu yiri hadda nin guri iskaga jira waa dadka ma ayaga yaqaanaan marka ana dugsiga aan soo aadi jiray la lii arki jiray adeega soo qaba la dhihi jiray wadadii dugsiga sabuuradan isla dhac uu dhahay waan socday xaniinta xaniinyaha xanuunka igu haayaan waa la hintina o dha waa la jiisaa waan socday waan socday waan socday waan socday geedan hoos fadhiistay geedkii cabaar fadhiyay dhulkii xarxariiqay meelahan kala fiiriyay naagaa meesoo maray waxaan dhahay laami ma meelaha ka dhow wariyaa ma dhuusantaa laygu dhahay mayaan ku dhahay laamiga intuu kaaxigaha laygu dhahay laamigii yaan tagay laamiga markaan tagay sambuus iyo meel ugu gadgadaayaan gatay biyaan cabay beelan dho ku dhahay inta hebelow saas nambar afar hebela qaa uu ku haay beelkii aan iska raacay meeshay dadku degdegaaye markaan arkay lacagta la dhiibaya meesha ugu dambeysa baabuurka uu ku dego ani iyo laba naagaa kusoo harnay wariyaa intaa usocotaa idinka intaa usocotaa ana meeshataa usocdaa waa iskaga degay suuqa bakaaro ee naagaha usocdeyna waa iska dabagalay suuqa bakaaro bacadlihii hore meesha aheyd naagiisa iskaga daba socdo xijaabkooda u ilaalsanayay meeshaan ku kala dhuunay waa iska gudbay waan kala dhuunay bis wuxuu yiri bacadlihii hore meesha oo harqaamanka iyo waxa iyo buuxaan aan iska dhexgalo dhahay inta fiiri inta fiiri inta fiiri waa iska dhex warwareegay qoraxdi meesha iigu dhexdhacday wuxuu yiri suuqa cid kama aqaani qoraxdi mar haddee dhacday masaajidka suuqa ku yaalaan imaaday masaajidkiiaan dhexgalay maqribaan dukaday hadaa maqribka dukaday ani salaada si loo dukaday waxaa dhan macalinka wa ibara waa ka saalaa weligey maanan dukanin dugsi masaajidka iska dhex fafadhiyay masaajidka marka waa la xiraa maadaama suuqa ku dhex yaalo oo albaabada laiskugu laaba wariyaa bax ka bax masaajidka oo ilaa ninkii albaabada xiraayay waa kasoo baxay hadaan kasoo baxay iridi hore ee masaajidka jaranjarad ahaa iska seexdo dhaani qabowga dhacaayo dhar mooto sabaarkaas iyo fanaanadaas dumaashi ay soo siisay ee isoo gadaa iigu jiro derbigiga iska jiifay salaada subaxaa la gaaray waa la furay masaajidkii masaajidkan gudaha u galay waan dukaday meesha lagu weysaystay musqushiyaan tagay waan dukaday waa iskaga soo baxay suuqigaan soo galay kisti yareed oo lacagtaa wataa waxaan iska cunay meelihii la furfuray waxaan iska cunay suuqaan iska dhex meemeereystay wiilal waxaa arkay anigoo kaleeta oo adeer wax isii adeer maanta waa baahanahay dhahaayo kuwiyaan ku faraq xirto dhahay wiilashii aan iskala saaxiibay koolay dhuuqaan balse ani kooladii micnaheedii ma aqaano inaan soo galooti cusub ahay waayo arkeen habeenkii ugu horreeyay sarwaalkiiaa layga siibto haddaa sarwaalkaan aada siibin kaban kaa siineynaha laygu dhahay canjirkaa mindil layga geliyey sarwaalkiiaa layga siibtay buumadiiaa igu soo hartay buumadii iyo fanaanadiiaan wataa masaajid matagi karo shalay masaajidkaan iska dhex tegaayo ku dhex dhuumanayay gaangistaraa iska noqdo ciyaarkii darbajiifka ahaay ayaa dhinaciiga ka galay ilaa anigana mid kale aan sarwaal ka siibto xaniinteydii waa iska bararsan tahay kuus liindhanaan ee la eg tahay waa iska bararsan tahay lakin ciyaarkii aan iska dhex galo qamarji aan iskaga noqdo jugtii ka daran maa jirto rarkii badnaayaan ka nastay islaanta dilkeediaan ka nastay meelse ma aqaano bas lambarkii xumaaye ee gabadha ee iisoo qortay sarwaalkii jeebkiisii igu jiray sarwaalkii uu ku baxay ma aqaani balse haddaa baabuur soo raaco xaafadii aa imaado gurigii waa soo aqoonsana lakin guriga cadaabta ahay maani soo aadaa wuxuu yiri duurkiigaa iska galay waxaan bartay sigaar inaan cabo gaangiister haddaad rabti inaad noqotid waa in aad cadaabta ilmahaasi ay ku jiraan aa kula jirtaa waxaan sameynaa marka kooxaa noqda markaan kooxda aan noqonay kooxba meelay xoreysanaysaa si ku kala xoog badiyaan aniga qamarji waxaa iga soo dhigay dirkii badnaay ee la isoo diri jiray kii shalay sarwaalka iga siibanayay isku kooxaa noqonay maanta sarwaal waan haystaa kow qashinkaa meelaha ka qaadnaa lacag yaroo 2000 camal ahaana la siiyaa sigaaraan bartay sigaarka haashka meelaha lagu tuuraan iska jiijiidaa habeenkii shanshan lixlixa hal jaranjaro iskula seexana waa istugaashanayna dhar ma haysano wuxuu yiri maalin maalmaha kamid ah qabiirkaygana waa aqaana o dhan sal i baar aa u aqaanaa qabiirkayga ooba muddo 6 bilood camal aa duurjoogta suuqa ku jirto aan iska ahay eeyahaas aan la nool nahay
maalintii suuqa dhex wareegsana waxaan cunaa ma weyno qashinki la tuuro maqaayadaha wixii la soo daadiyo waxaasaan cunaa reereebka maqaayadaha saf u galnaa kii oo muslim ah woona siiya kii kale waa naga raacdeystaa adiga agoon calool weynaan iska noqonayo alxamdulilah rabbilcaalamiin duurkeena iskaga jirnaa maanta camal carbo wuxuu yiri daahiyada iyo waxaas iyo keenaan daahiyadii la jarjaray harqaana ku yaalo qashinkii wixii aal ii yiri axmed cagaqoob aa laydhahaa u dhahay axmed cagaqoob lugahiiga saasay iskugu shiilan yihiin farihii bes wareega cagaqoobow he kaale asaan dhahaye qashinkan qaado or halkaas gee waan geynaahe meeqa lacagaa isiinaysaa dhaha war ana lagu gortabin or kun shilin kuse kun shilin xag maahane ninkii wuxuu dhahay waa iskala kashay waa ila sheekaystay qashinkiiaan qaado dhahay jawaanaan ku xirxiray meelaan dhigay waxaan saacadaa meel lagu soo tuuro malaha dhow markii dadka kale tagtagaanaan soo tuuraha ku dhahay qadow ii qaada qaada fiican oo nolosheyda aan cunnaag wareejinaysaa muunfe iyo wax lagaga qaaday waa cunay wuxuu yiri axmedow hooyadaa aabay aabaha aabay asaan ku dhahay aabahay waa uu dhintay malinta aabaha ahaa goormuu dhintay ma ogiyaan ku dhahay laakiin sida la ii sheegay sanadan jira markuu dhimanayay hooyadaa aabay hooyadayba ay nooshahaan dhahay laakiin meeshay xamar ka joogto ma aqaano maxaa kugu kalifay inaad darbajiif noqoto fanaanadii aan wataan kor u qaado dhahay dhabarkiigayaan tusiyey ciyaalkaasaan kuu galen mayaan ku dhahay islaanuu aaba ka dhintaasaan ii gashay aan gurigeeda joogay war heedha yaa tahay adiga qabiilkaasaa ah bismillah war ninkaan igu dhegan iyo kan carwadan aniga aan ka shaqeynaa iska leh aa qabiilkaas ihwaal ninkaan igu dhegan iyo kan waa isla dhasheen haa hadda qabiil waxba iima taraan ku dhahay waxna iima galee hadda waakaasa ciyaalkaygaasaan iskala noolahay waxaas ilkahaagasaan u galay maxay yihiin war sigaar iyo garaabo maxaa kale xoog lagu yeeshtaa garaabad haddaan cuninba madaxamaba ii reystaba garaabaan raadiyaaho naagaha kabarka jaadkia meelaha intaa urusheen garaabada kasoo aruursadaaho meelaaba ii xoreysa ii xoreysan xiliguu jaadka soo dhaco io arki maysid meelaa ii xoreysan markaan soo qaatana suuqiigaa iska galaa weli laakiin sxabagta ikoolada maanan baraninoo waakaasaa laakiin sigaara cabaahu dhahay jaadkaa cunaahu dhahay tubaakadan saarinaa waxaan deynaya malaha noloshii xumeed aan kasoo baxaanba ku faraxsanahay in noloshii aan ku jiro ninkii haddii sida lahay qadar oo ii qaaday shanto kun oo isoo siiyey qashinki jawaab ku jiraan saarsaday saa usii wadad meelaa fataq iskaga siinaya u dhahayo cid aa xoog kugu leh malaha meeshaan oo kontarooleyso danahigan raacday waxaan dhahay saaxiib maalmaba aan ku imaada qadadaan oo kaleeto leema isiisid waa ku siinaa u dhahay ninkii nimankiiu la hadlay nimankaduu la hadlay war wiilkaas yarka ah war ilmahaanuu lix bilood dhex socdaa war waa cusub yahay kolay dhaawaca ugu weyn hadda mindidaas canjirka laga geliyay habeenkii masaajidka habeenkii sarwaalka laga siibanayay iyo anagoo koox oo isdagaalno dhala laygu fiiro u dhahay waa iska reysatay meeshii ninka gubkii soo marayba kaniini weligiis aan la siino lagiis isku shiilmeyna ahay soo maaha midida meesha ninkii iga geliyna waa iska reysatay waa iga xoog badiyey sarwaalku iga siibtay waa ii reysatay garabkii dharada laygaga fiirine waa iska kayreystay laakiinse xaniintii weliba ay xanuunayho halkaasaanba ka tabar dhigaa dagaalka qaar ma galo wixii laga qaadanaa waa iska dhiibaahu dhahay haye waa la ikufsado dhah ciyaalka dhexdooda ayaa ikufsadeen kooxdii ikufsatay markii dambe waa kasoo horjeesanay oo koox kaleetaan iskaga biiray waa iska xanuunsanahay bukaan socdaan iska ahay lix wiiloo iga waaweyn ay xoogtuu dhahay oo niman waaweyn ah ay xoogeen lixdooda waa isku keymareen asa ayaan dhan saxarada aan ceshan waayey alool xumo badanaa kadib wuxuu yiri axmed nimankiia maalin dambe u imaaday maalintaas waa la isoo jirdilo dhah aad aa la iisoo garaacay ilmo wax xadeena laygu dhex daray waa la isoo dilay waa laiskii soo daayo dhahay naagaa dhexda intay gashteen ay bakti camal ii garaaceen u dhahay waa buusbuusanahay tabar mahaayo taag mahaayo waa imaada war maxaa jiro axmedoobayaa maanta saan kuu galo war naagaa isoo dilinoo suuqli ihoo wiilo dhalinyaraa wax ka xadeen animaba carari karoniihow halkaasaan la ahay ma ogtin war halka xaa kaaga dhacniihow war waa la ikufsadoo halkaas islaantii iga soo dishay gurigeeda aan joogi jirayo ninkii meesha iskalaha laygugu yeeray war axmedow qabiilkaa sheegatayaa ka tahay qabiilkaasaa ka ahay aabaha magaciis hebel hebel hebelaa la yiraahdaa hebel ma adeerkaaba haa haye adeerkaa marka intee kugu dambeysay waa laiga soo kaxeeyaan ku dhahay wiil aabahay dhalo hebel yiraahdaa iga soo kaxeeyey waagaasaa igu dambeysay dhaktara lagu geynaa way dhahay waayahaan ku dhahay dharaa la ii gaday maalintii meeshaas edeble u joogay habeenkii waa la ikaxeeyey
ninka gurigiisa uu i geeyey wuxuu yidhi ninkan yar garaabista waayaan kasoo waday bal wuxuu qaba manaqaane qol gooni caawa hala seexiyo waaga beri casho sharaf la isii qubaysa la ilaah masquulaan galo waan qubaystay dharki la iisoo gadaan xirtay subaxii hala seydi uu ila dheelmaday isbitaal uu adeerkii i geeyey cudurada faafa ee dhiskii waxyaabahaasa horta layga baaray alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ilaahay iguma ridin waa u sheegay kufsigii ugu dhacay meeqa jeera lagu kufsaday 3 jeeraan ku dhahay isla 6 qofley ugu laalaabataa ku dhahay way iga xoog badnaayeenaa ku dhahay daawooyinaa la ii qoray isbitaalka la isiixiyey waxaa la yidhi qali waaye xaniinyaha wiilkan waa laga qalaayaa waay buu dhahay adeerkii isbitaalkii la isiixiyey dhiigaa laygu shubay qof ila joogaysa isbitaalkii malaha soomaa dad malihi adeerkii uu raadiyey adeerkayga waa la yaqaanaa asagana bakaara qayb kamid oo ka ganacsadaa laakiinse an nasiibkayga ma noqon inaa arkada arki laxtaa adeer hebelkii ahaan ihi lahaa adeerkii soo raadiyey wiil noocaas ah walaalkaa dhala ma jiraa ahaa intay ku ogeed ee wiilka walaalkiisa ka xeesto maba arkino waaba waxaaba la yidhahay waddankaba ma joogo waa ka tagaya kugu yiri islaantii ugu dhahday oo cunug yarkaa hayso walaalkay uu ka dhintay calaa kula xaal wiilka tacdiyey intaas laygaa ku dhaleen ku dhaceen naagtina dhibaatooyin u geystay isbitaal uu ku jiraa anagaana qalinkii wax dhan lacagtooda qorsheeyay inaa shubna aniyo hebel calaa kula xaal qof la seexdaa loo baahan yahay lalahay hooyadiisa joogtuu dhahee adeerkii waa baxay hooyaday usoo sheegay hooyaday haddii ani magaciiga soo qaada waa la furaaya ilmayrana waa haystaa hooyana uma noola magaaladana cid uma joogto warkii hadday maqashay iwadii tiri isbitaalku geeyey joogay igeeyey isbitaalka markii lagu keenay aragtay ilkahayga cadcadaa ee axmed cadihii shala ahay ma ihiye axmed duleysanaan ahay meesha maanta leh dadku waxaa la qubaysto guri fiicanoo dad uu leeyahay kasoo kacaye oo yana furatay anigaayey asaan dhahay aniga adigu hooyo ii ma ihid naagta waxay idhahaysaan ku dhahay ninaa iga dooratay ninaa waxaa sameeyo ninaa saas ah ninkaasa caabuda ninkaana kan ah ilmahaas adiga aa dhashay waxa kuu noqdaan aniga niman iga waaweynaa kufsadeen dhibaataa la ii geystay naagtaasaa gurigeeda 5 sano ku dhibaataysnaa ee dameer lugta uga xiranaan ahaa lugahaygaa ka gubtay hooyaday afkuma iskuma qabanin dhakhtarka intuu baxo soo galo oo baxo oo soo galay intay iida uweyneysay faaqaaqaaq kuweysay bes gabaray iida qaraabiyihiina iisoo dirtay qaliinkiiyaan galay xaniinyaha qaliinkiiyaan galay alxamdulilahi rabbilcaalamiin mindhicirka hoostiisa layga qalay ma ogi wixii laga bixiyey adiga isbitaalka 4-10 maalmooda ku jiray xaniinyihii way ii reesteen oo labadii xaniinyoodba isla ekaadeen daawooyina aa gadaal laygaga shubi jiray oo laleeyahay wasaqdii waxaasaa lagaaga soo bixinayaa alxamdulilahi rabbilcaalamin 4-10 maalmood kadib isbitaalkii waxaa la yiri hooyaday wiilkan adi ma haysanaysaa oo ma lagugu ogaanayaa waasi tiri ma hayn kara aniga adeerkiisa hebel halu dhiibo waxaa ku dhahay nimankii meesha ugu daaweynaa adeer yala dhegeysta adeer hebel gurigiisa 8 bilood oo jahanabo ahaan joogay naagta oo qabo walaa ilmihiisa wax fiican ma aha ma i daaweyseen maanta xaniinyahayga sidoodan igu soo laabteen alxamdulilah suuqaa shalay ku jira suuqiiga iska galaa waxaa lagu yiri axmed yare dhaabac ayaa tahay qalin ayaa gashay ciyaalkii oo maxaa alkulistayaasha aheed lama dagaalami kartid oo maanta hadday ku kala tuuraan meesha ee kaa furta dhibaata intaasaa kugu filan ee anaa ila joogaysa maalintii joog baqaarkaaga hadaa ra waxaa dhaha adeer baqaarkaan dhex seexdo aan gudihiisa iska seexdo waayahay waxbay noqonaysaa inakeena lay dhahay waayahay balan waxaa qaaday inaada sigaar dambena caweyne balbad dambena aadan isticmaalaynin kliinigaana isticmaalaysaa oo jirkaaga daroogada ka bixinayo sababta daawada aragnaa iska caweynay kaniiniyaasha waxaan leenahay kuwa xamaaliga cabaan waxaa isku dardarsayna anaga la caweyno calaq waa wax la leeyahaan caweyne anagana nuuc kala ahayn waayahay daawaa la iisoo qoray subaxii guri waxaa la igeeyey wiilal dhalinyaraa ay seexdaan oo wax bartaan aa habeenka u huydaa wiilashii aqoon iyo maskaxaan ka qaaday galabti meeshii 11 saac lagu gaaro gurigaasoo aadnaa wiilashaas gabdhay wax baraan oo xaafada qaraabada le ah dhinaciiga wax laygaga xariiqaha wax aan ku bartaa balwadiya ilaahay iigaga raayay nolosheyda cusub meesha ayay iigaga bilaabato dhahay anoo sidii ah dukaankiina ilmihii dadku wax la gado ayaa waxaa la ibaray sida harqaanka loo tolo ayaa la ibaray harqaan mistaa noqday
daahyadan ka bilaabay inaan tolo marka koowaad goyaash sariiraha ku xijiyey waxaan ku xijiyey cabaayadaha iyo xijaabada ku xijiyey adi waxaan noqduu dhahay dabaarle farta ka xiranaa noqday waxbarashadane ilaa dugsiga adhaltiga ah ayaa dhammaystay inta aan la joogay adeeradaas carwadooda aan joogay wuxuu yiri ilaahay waa qafuur raxiime adeer ayaan ku dhahay adeerna meesha ugu soo booqan jiray nimankan waa nimanay isku qaaraan yihiin isku tol aanahay isku qabiil aanahay qabiil maahane isku laf hooso reerkayga isku qaaraan ay yihiin waaye wiilasha maamadaas ee dhashay waa wada falaaguubeena la yiri kaasa qaaraan ugu ah oo ilmaha hadda loo haayo asagane oo tahriibka galay oo baxay kiya markaa lambarkiisii lasoo helay waana la iwaaliyey ilaahda la siiyey waxaan dhahay hooyadaa waxba iima soo falin asxaan ah saasaa igu dhacday balse dumaashidii ayaan abaal u haayaa guriga lambarkii ku jirana waa uu iga dhumay adeerna wuxuu dhahay naagta isama soo galno lambarkeedaana ma aqaani waayahay oo magaaladii horta dagaalaa ka dhacayo waa la kala qaxayo markaan telefoon leenlayn ma jiro telefoonka gacantaa jiro xilliga awiilka adeerka aabahay uu dhala isla hadli doono bakaaro haddii laga baxay ceelasha safowa marwaa la furay safowa marwaa tukaamadeynii loo raray harqaanla waxaa noqday naagaha dharkooda tolo oo laleeyahay axmed qof ahayn dhar iima tolaayo baatiyaasha lagu seexdo adduunyo dhan ayaan bartay bis macaamiilaan yeeshtay balwadi waan ka tagay xaafidul qur-aana noqday maadiyaan bartay nin labisanaayo keligiisa qol kiriistaa noqday ceelasha markii loo soo qaxay dhallinyarada anaa soo aroorsan jiray kuwii aniga ikufsaday horta maanan arkin meelay ka baxeen ma ogi laakiinse kii aniga mindida sarwaalka iga qaadan jiray asxaabaa noqonay waa soo dhaweystay qolkaan soo degsaday shaqaysaan ahni xamaali ba noqo harqaanka aan ku baree duurkaa galbalwadaani waxaan iskadaa asagana wiilkaas meel gobol oo kasoo jeeday oo gobol kaleeta ah hooyadiisii aabihiisi waa noolaayeen laakiin falaaga iska soo baxdo wadankooda iskaga soo tagu noqday markuu dhorkoo bilood ila joogo wixii madhaafi kara way dhahaan waa iga soo tagu dhahay oo ceelasha qofka aan ku arkaba ayga ahaayeen kuwa qaar kuwa kufsanaya horta badankood inay dhidhinteena la ii sheegay ilmaha edis qabaan cid ediska ka daaweyneyso ka baareysa malaha ayagaa iskufsana ayagaa isku soo jeesanayo laakiin alxamdulillah ana ilaaha iga badbaadiyey ana waxma kufsan karin oo qof dhaawacaan ahay oo xaniintaas xaniinyahaas laga haayo kuwii ukufsadana hadda ayagii iyo ilaahooda laakiin cudurradii waa layga waayey alxamdulilah wuxuu yiri walaalkayga maalintaas aan la hadlo ninkii ani garabka isoo siiyey gurigiisa dukaankiisa iyo qalbigiisa ii furay ilaahadiisa waxaan ku dhahay hooyada ani dhibaata ii soo geysta laakiin dumaashidii lambarka isoo siisana waxaan dhahay sarwaal anoo kuwata laygaga siibtay dibna uma arkin marka saasaa dhacday wuxuu yiri laba wiiloo adiga kula dhalatay kii oo horta guriga joogo sigaariyo cabka ahaa waa uu dhinta aboogo haye markii suuqa xoolaha meelahaas duqaanta ay ku dhaceysa guriga asoo wax kasoo doontay meesha kula dhacday meeshoo ku dhintay oo cadcadow buu kala fariyeyna haye maxaa kuusoo haray gabdhaha kula dhasho aabaha u dhalay afaray ahaayeen wiilashana shanay ahaayeen kaas halkaasoo ku dhintay xamar oo ka dhintay laba kale koonfurta suudaanay ku dhinteen ayagana dagaalo meesha ku dhacay unbay la kulmeen haddaa b b c da dhageysan jirtay halkaasay ku dhinteen wiilasha adig kula dhashtay saddex kamid ah waa la duugay shan wiilaan ahayn saddex waa la duugay kaas xamaroo ku gugu-ay labana meydkooda waa la duugay intaa lagu duugay suudaan aniga iyo mid kalaa soo harnay kan kalena waa la duray ugu dhahay maxaa jiro dadka dhibka badanuu ahay yurub oo galay xaasuu meesha ku yeeshtay nafta ummadda u keenay dagaalkii kan xabsi ka xabsi xabsi waa duran yahayo naagtiisii ilmiisaba waxba uma tari kara xitaa haye anigiyaa reerkii la daala dhaco tii gabar ahayd tooye mid soo xariirisa malaha waa ka wada go-een tii yareed aawayaan ku dhahay ilmaha dhala jirto ilmaheedana la qaadi jiray ilmihii yaraayo la qaaday waa saqiireenoo hooye markay geysanba isbuuc manooleenaa la dhahay ayadana jaani cirib meelay dhigtay cid og malaha laakiin saddexdii kaloo la qabay oo in la qabo ana aan kuu sheegi jiray waa ay jiraanoo mararka qaar anaa xariiriyo cid ay xariiriyaan malaha haye ilmihii ee hooye wiilasha dhimanaya mid kamid a ay u haysay ee inta afartooda soo qaada uu keeni jirane afarta cunugba waa la watay hooyadoodiyaa dib u wadatay aabihii hadoo dhintay waa la watay hayaan ku dhahay waayahay hooyadaa marka intay u dambeysay ceelashii kula joogtaa u dhahay dumaashidaa lambarkeeda qoray dumaashidii lambarkeediyaan qortay dumaashidiiyaa waxaa la dhahay markii ilmaha lasoo kaxay kenya la keen anoo iska ladan oo maasha allah tabaarakallah xitaa iska daayay lacagaan sadaqaysta haysto
waxa shaqaysto ki dibaateysan oo arkaan xalay warhooy qada ka dhigo ho kulay bama dukati sadaqa imaana wara wax ku cun bax war ord meeshan iska boqtaan iskaga soo dhay lugahaygii markaan nin weyno waxaan noqday adda mas-uul ahoo wax bartaye waxaan geliyaa hawdha kaba qarsoonaan geliyaa lugu isku shiilnaysaan loo arkay dhimashiyan ilmihii la kiciyo lahay afarta saddex asoo maqan ee saddex iyadoo haysto uur lahu wiilkan tahriibay tahriibkiisana yurub ku galay marka dhimashidii leeman wuxuu iskugu aaday waa imaanay keeya imaanay keeya hadda imaanay wiilal kaloo qaraabada ahoo nimankii ugu soo xirinaa dukaankoodan tagay harqaankii aan ka furtay harqaanla oo hadda labada jicadii waxa markii imaaday in diidaysa malahane waxaan bilaabay dhimashii inaan meesha ka tabantaabiyo oo walaalkaygaas halka ma aanan garabka isiiyo gurigooda keenay aan garab istaago ayaan bilaabay haddaba qaybtan intan ayaan kusoo gabagabaynayaa haylo soco qaybta xigta wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.